wararka ka imaanaya degmada balad xawe ee gobolka gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal kooban oo halkaasii uu ku dhaxmaray ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubaland waxaana dagaalkaasi ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasii uu ku dhintay hal qof halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen wararka ayaa waxay intaasii ku darayaan in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubaland ay dhaqdhaqaaqyo ciidanka wadaan duleedka degmadaasi ciidamadan oo ku hubaysnaa gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in ay ujeedkoodu yahay sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen degmooyinka balad xawo iyo doolow oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamo taabanada federaalka ee Soomaaliya oo diyaarado loogu daabulay magaalada Muqdisho wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in xaaladda magaalada ay haatan qasan tahay ayna isku hor fadhiyaan ciidamo uu sheegay in ay Jubaland ka tirsan yihiin iyo kuwa dhowaan dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay xaaladduna waa xaalad xakiran oo aad iyo aad u adag oo xabadda iyo maalinta magaalooyinka lagama seexdo habeenkii oo magaalada xabad baa socotay ilaa la garanayo ilaa la qoorin waa ishar fadhi baa jira hadda khaasatan magaalada degmada Baxawo oo meesha ugu dambeysa ay jawaan tahay marka walaale waxaan rabaa inaan kuu sheego daraawiishta Jubaland iyo dowladda Jubaland ba inaysan u dulqaadanaynin shacabka dhibaatada shacabka lagu hayo dad baa dhintay oo lagu dilay degmada Doolow dad baa baawa haysta loo degmada Baxawo yaalo dad baa la boobay oo hantidoodii la qaatay waa dad aan akhlaaq lahayn oo xashiish cabahayo waa dad aan akhlaaq lahayn oo qamro cabahayo waa dad aan akhlaaq lahayn oo wax Soomaalimada ay ka saansan yihiin aan jirin dadkaa u shaqeynayaan qaran ma aha shakhsiyaad dadkan iyo dalkan inay burburiyaan raba ayay u shaqeynayaan inaan markii iska celinna ayaan go'aansanay waxaa muhiim ah maanta aad iyo aad jiro loogu ah shacabka reer jigjigado ama reer cabdiyo Jubaland inay nala fahmeen awal waxaa lahaa dowladda ay maanayso dowladda ciidamo qaran baa imaanayo shabaab baa linka dulqaadahaya dhibaatooyinkii aan haysto dowlad la-aanta ku haystaa linka waxa laga qabanaya adeegyadii bulshada la soo celinaya maanta ku dhowr iyo tobanna waxaa xiran garoomadii gobolka gedo oo wax duulimaad oo socda male dadkii bukaanka ayaa loo qaadi jiray magaalada xam Muqdisho maanta waxay wada yaalaan oo wax loogu qaban waayay deegaanada waxay wada yaalaan isbitaaladii ayay waxay u qabanayaan oo qaarna ay dhintaan laga yaabo marka waxaa dhibaatoas markii la arkay talooyin deeyayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybeeda kala duwan iyo dowladda Jubaland oo socda jiro sidii wax loo qaban lahaa maalmihii la soo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay gobolka gedo u dirtay boqolaal ciidamo isugu jira kuwa booliska gaarka u tababaran ee markaa loo yaqaano Haramcad kuwaasi oo la wareegay Doolow iyo Balad Xaawo oo ahaa deegaano awood badan ay ku lahayd Jubaland gudoomiyaha xisbiga wadajir ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iminka talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku fashilmay xilka talada uu hayay muddada 3 sano ahayd siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dowladda ciidamadu ay geysay gobolka gedo ay ugu danaynayso Al-Shabaab Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkan faahfaahinay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo si weyn u dhaleela xukuumadda haatan ka talisa dalka mar uu maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday 3 sano ee la soo dhaafay waxyaabaha ay qaban weyday dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Masar Warsame ayaa soo jeediyey lix qodob oo uu ku sheegay inay ku fashilantay dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa oo loo baahnaa buu yiri waxqabad muuqda in laga sameeyo waxaa laga rabay dastuurka inay dhameysto sababtoo ah dastuurku wuxuu asal u yahay heshiis bulsho oo dadkan ay ku wada joogi karaan dalka ciidamo qaran lama dhisin oo qaran Soomaaliyeed leeyahay oo maanta awood u yeesha inay ka badbaadiyaan ama aysan shabaab halistiis dalka badbaadiyaan ama aysan mas-uuliyadda kala wareegaan ciidanka amiso dowladdu wax wada hadal dhabax lama gelin walaalaha Soomaaliland lama gelin waa qodobada aasaasiga ah dowladda looga fadhiyay si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlana ma aysan abuurin dowladdu ma aysan sameynin iyo dibaysiin guud oo dadka Soomaali loo sameeyo dowladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin siyaasad arrimo dibadeed oo naga samata bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed adduunka kusoo kordhay gobol ku soo kordhay iyo isbedelada guud ahaan geeska Afrika dhacaya madaxweynaha Itoobiya Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shiraayo oo leeyahay waxaan sameynaynaa saddex geesood iskaashi dhaqaale aan sameynaynaa in ay intaas ka soo dhamaawayso dowladdii waxaan leenahay dowladdaanu saddexdii sano ay jirtay way fashilantay muhiimadii ugu weynaa dalka loo xisaarana way ku fashilantay dadkiina way kala irdheysay maantana waxaan joognaa meel aan kala irdheysanahay oo dadkii Soomaaliyeed in haddii ka bacdi la isku goobaad gooba ay taagan tahay
inta wuxuu ku daray hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dawladda Soomaaliya ay ka dhex abuureyso colaad beelaha degan gobolka Gedo maadaama booyiri ay dul geysay ciidamo fara badan kuwa uu ku tilmaamay in lagu duminayo maamulka Jubaland. Meeshii caalamka iyo dadkii Soomaaliya caawinayay oo qustaagan ayaan haynaa, oo hadda arkaysana waraaqaaskooda oo dhacayo oo la leeyahay hal heshiisiyo ee dawladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaan haynaa in ciidankii yaraa ee hortood la unkay ee qarannimada Soomaaliya iyo ciidan qaran oo loo unkay in loo isticmaalayo deegaano nabad ah oo degan sida Galgaduud iyo Gedo hadda waxa ka socda aan haynaa, oo beelihii Soomaaliyeed colaad lagu dhex abuurayo ayagoo halkaas ay fursado ugu soo dhalanayaan shabaab, oo ciidankii shabaab lagula dagaalami lahayn lagu deegaano nabada lagula dagaalayo oo shabaab halkaas ka helayaan fursad aan balala dagaalaynin, iyo dagaaladaas qabaa-isha ay colaadahaas waxa ka dhasha dadka gucashada iyo tabashada iyo cawdada ka dhalatana inay noqonayaan dad shabaab garab weydiisanaya. Marka shabaabkii in loo shaqeynayo ayaa meeshaas ka dhalatay. ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiye xisbiga Wadajir, waxa uu ugu baaqay saamilayda siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradkuba in la isugu yimaado shir weyne wada tashi ah, kaasi uu ku sheegay in looga tashanayo xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa xubno ka socday beesha caalamka, waxa uu kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafkii ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa maanta waxa uu garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kulanka kula qaatay xubno ka socday beesha caalamka oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha uu kulanka la qaatay madaxweyne Qoorqoor ayaa waxay ka socdaan qaar ka mid ah safiirada caalamka ee ku sugan Soomaaliya qaramada midoobay iyo sidoo kale igad iyo waliba xubno kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii madaxweyne Qoorqoor uu wada hadal uga bilaabi lahaa deegaanada Galmudug, isla markaana uu xalliyo tabashooyinka ay qabaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Qoorqoor u ballanqaaday inay taageerayaan horumarinta deegaanada Galmudug iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu u mahadceliyay xubnaha beesha caalamka isagoona ka dalbaday inay taageero dheeraad ah siiyaan maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa muddooyinkan dambe waxa uu kulamo ka waday magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii la doortay. Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Siyaad Juxa, oo horey u soo noqday sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka Soomaaliya, wuxuu soo dhaweeyey shir wada tashi ah oo shalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, waxaana uu sheegay in shirka madaxweyne Dani uu ku baaqay uu ku soo beegmay xilli ku habboon in dadka reer Puntland siduu yiri tala buuxdo oo wada tashi ay ka yeeshaan hannaanka dowladnimada Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo. Sidoo kale waxa uu xusay 22 sano kadib mar kale in dadka reer Puntland isdul taagaan in Soomaaliyada cusub ay wakaato tii duntay ee talada gacanta qura ay ugu jirtay, iyo inay noqoto mid wax badan la kala leeyahay oo taladu ay u daadegto gunta hoose, waxna ay la wadaagaan midnimada iyo wadajirka guudna la ilaaliyo, ayuu ku baaqay. Sidoo kale warar kale soo baxayaan waxay sheegayaan in aqalka sare ee Soomaaliya xildhibaanadiisu ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka oo ay maanta si gaara uga doodayeen. Dabcan faahfaahinta dheeraadka ay ka soo baxana wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii aad idhaahdo. Al-Shabaab ayaa askar ka tirsan militariga Soomaaliya ku dilay weerar dhabagal ah oo ka dhacay shabeellada dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray. Dagaalkan ayay mid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa agagaarka tuulada Moorojiido, wadada gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca galbeed ka marta ee Cariga, taasoo gaadiidka muddooyinkii lasoo dhaafay ay isticmaalayeen agagaarka deegaanka Moorojiido. Weerarkaas uu ka dhacay waxaana lagu soo waramayaa ilaa iyo 3 ka tirsan raggii ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku geeriyoodeen sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaana la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay beegsanayeen
ragu kulli bisan dareeska ciidamada dawladda Soomaaliya oo la sheegay inay jidgooyeen dhigtaan wadada ariga ee gaadiidka ka soo ama baxo magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ay isticmaalaan. Sidoo kale gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar ee Muqdisho ayaa iyaga warbixiyay inuu jiro weerarkaas dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen ragaasi kulli bisna dareeska ciidamada dawladda Soomaaliya ku sugnaa agagaarka deegaanka Moorojiido ee galbeedka gobolka Shabeelaha dhexe. Madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga bedroolka dalka oo khilaaf badan uu ka taagnaa. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga bedroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo meel mariyeen. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed u leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin in lagu faa'iideeyo khayraadka dalka. Sidoo kale meelmarinta sharciga bedroolka dawladda federaalka Soomaaliya waxay maalgashiyaasha caalamiga ah ugu muujinaysaa sida ay ugu go'an tahay dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed kamir dhalinta higsigooda ku aadan xasiloonida dalka iyo inay wadajir ugu noolaadaan barwaaqo iyo horumar, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ugu mahadceliyay dadaalka ay geliyeen sharciga batroolka. Sharcigan uu maanta saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa ka soo horjeestay maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu khilaaf kala dhexeeyo. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay codsanaysaa in ka badan 30 milyan oo doolarka Mareykanka si degdeg wax lagu qabto qiyaastii 100 milyan qof oo Siriyaan ah oo ka qaxay gobolka ku yaala waqooyiga Suuriya Idlib. Dagaal ba'an ayaa waxa uu ka socdaa waqooyiga waddanka Siriya, kaas oo u dhexeeya militariga oo dowladda dalkaasi iyo sidoo kale kooxo hubaysan diyaaradaha dagaalka ee dowladuna oo taageero keenaya kuwa Ruushkana. Waxa ay dadka ay guryahooda inay ka qaxaan ku qasbeen ay gaarayaan ilaa 500 oo kun oo qof. Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid ah dowladaha reer Yurub ayaa ku tilmaamay waxa ka socda dalka Suuriya xasuuq bini'aadanimo oo caalamku indhaha uun ka daawanayo, iyagoo aan ku baaqayn in lala xisaabtamo dowladda madaxweyne Bashar al-Assad.